gangin and bangin since me youngin. Wara khayaro su'alan ku waydiyo naaga fanaaniinta eh naag ka guursa dilu dhaw naagta guursa leedna kiin jaamaca guursa lahay kiin jaamac maalinta aad guursatid isla habeenkiida haday ka dhimata maxaa sameey lahayd waxaan soo gada lahay frindier waxay xarisnaa leh todoba maalin caadi umid garaaci lahay. Wacdi been ah oo follow lagu raadinayo TikTok oo adiga janib walba hees Soomaali isdul saaro loo faa lagu dhoobo TikTok oo adiga gabdh badan oo mustaqbal laha oo mustaqbal la'aan isku dhigay follow iyo love dartiis TikTok oo adiga ratabal eh oo slow motion lagu soo duubayo TikTok oo adiga ofdan oo aana dharka uu wata nigista leh kale TikTok oo adiga qaraabadi salaanool oo gabdhaha uu shaakeenay kiligeeyan guri saaxda TikTok oo adiga leh. War adiga wadani ma tiin miya maxay tahay heestaa dhegaysanaysid war heestan maxaa ka khaldanna heestan hees jecel u maleeyahay saaxiibtay u diri rabay heestan waxaa qaaday waayaa cusub ereyada heesta waxaa iska leh sheekh shareef sheekh axmed laxanka heestan waxaa iska leh xasan sheekh maxmuud muusigana waxaa leh cabdiraxmaan cabdishakuur cameramankana waa maad salaad editinkana waa axmed macalin fiqi iyo soo saaristii xildhibaankii firibiga new win oo suuroonayo snapchat oo adiga leh gabar fool xun oo haddana qurux badan snapchat oo adiga leh qof aan qabaysanayn ee wajiga bisle dhaqanayo snapchat oo adiga leh hooyo aan baari loo ahayn oo lagu soo dul qorayo i love you mom snapchat oo adiga leh cabitaan biil ka hor lacabay oo lasoo dhigaayo snapchat oo adiga leh gabadhii ninkiisaba ha lagu wada daato snapchat oo adiga leh nin xaaskiisa la wada daawanayo snapchat oo adiga leh niman aanu tukanin oo jimcada bis khamiis soo xiranayo snapchat oo adiga leh qof waalidkiis waxbarasho maleysi ugu direen inuu subscribe raadiyo youtube oo adiga leh qof waalan in ilka loo geliyo oo haddana laga cishto youtube oo adiga leh si subscribe loo helo dartiis in la isku guursado farxad beena la isku muujiyo youtube oo adiga leh barangilis la og yahay iyo ooyin beena inaad daawano youtube oo adiga leh xasan toob iyo aways bafo inay saldhiga xamarjab isku xiraan youtube oo adiga leh tun balbalaarkeena dhal cismaan dheeman adduunkaada ugu qurux badan youtube oo adiga leh.